waa inuu sheego uusan qarsan qofka noocaas aan waajibkiisu waa in la dilo ummadda laga dhiciyo ikhwaani fillaah dad badan hadda waxay la yaaban yihiin inaan masjidkan hadda soo galay waxay leeyihiin warkan ma dabaalaa waa la dilayaa maxaa meesha soo geliyey أعتقد أن الآجال بيد الله لا بيد البشر أجش إلهي راهيه وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا نفنا إذا وقت جديد لقارن ما دي ما نيس ما حنلاقي ذات كنوع عاسة عن أوضا نذونه عن سكرد إنه aan diidno dulmigooda imise caruura imise caruura oo sabtigii gelinka hore aabba lahaa oo maantaan aabba lahayn imise hooyo lahaa maalinkaas gelinkii hore sabtigii aan maanta hooyo lahayn imise biil haystay oon maanta haysan imise oo meherado shaqo lahaa oo u furnayd oo maanta laga burburiyo oo laga baabi'iyey war dadka saas u dhaqmaya waxaan arkayay gabar yar oo la leeyahay ehelkeedii ciddii aragta ha soo sheegto hooyadeeda waa dhimatay la leeyahay war ma naxariisa ma diina ma caqliya ma dadnima xaggee laga keenay tan ikhwaani fillaahi waxaan rabaa inaan ku celceliyo waa iska dhicinaynaa nimankaas waa iska celinaynaa waxaan runtii aada u bogaadinaya ummadda soomaaliyeed ee fahantay hubku u aruursatay ee iska dhicin bilowday meelo badanna waa looga adkaaday hiiraan baa laga saaray masjida la gaduuda ugu dambeeyo hadda laga saaray meelo badanna waa laga saarayaa kuwa waxaa laga yaabaa inay dhahaan war masjidkan marwaasayba kula joogaane maxaad meel fog u sheegaysaa war waa dhuumanayaane hadday joogaanna waa kaasay ha soo istaageen ee waa joognaa ha dhaheen haddii kale annagaa joogno meesha dowladdaa joogto amnigaa joogo waa loo talinayaa xaqiiqduna sidaas weeyaan meel oo hadda ka reeban maamulka iyo dowladdu ma jiro masaajidda wa ana almasaajida lilaahi ilaahay baa iska leh bal ka warrama qof rukuucsan iyo qof sujuudsan uu ka fakan waayo sheekh cabdiqaadir gacmay raxmatullah calayhi isagoo masjid joogo rukuucsan ayaa rukuuca lagu dilay war nin rukuucsan nin dilay muxuu yahay berigaasaan sheegay muslim tukanayo masjid lagu dilo abuulu'lu almajuusi baa soo bilaabay majuus buu ahaa gaal buu ahaa cumar buu dilay cumarna shahiidu lmixraab buu ahaa saas weeye sheekh cabdiqaadir raxmatullah calayh marka waxaan leeyahay aan nimankaas aan u midowno aan iska dhicinno ha la soo sheego qofkii laga shakiyaba ha la soo sheego qolada amniga qolooyinka amniga oo idin dhowu sheega insha allahu waa laga adkaanayaa nebiga ballanqaaday khawaarijtu waa laga adkaanayaa dhulkan waa laga nadiifinayaa soomaaliya xur bay noqonaysaa way ka samata baxaysaa baraari iyo barwaaqayna gaaraysaa biidin illaahi tacaala warku waan badiyey intaasaan dhihi rabay raalli ahaada masjidka dad badan oo ku jiray waxaa laga yaabaa inay dhaheen mukhtaar hadduu soo galay kule bamba ma yeeri doone ka fogow waxba ma yeerin insha allahu mana yeerayaane cabsida horta qalbigiina ka saara ilaahay uunbaa qofka dili karo ajashiisu u dhimanayaahe ogaada masjid naga reeban uma jiro muslimkan la tukan doonnaa waa la tashan doonnaa waa insha allahu tacaalaa la shaqayn doonnaa waxaan diyaar u nahay wax walba oo khayra ummadda inaan insha allahu tacaala aan kula dhex jirno ayaan rajaynayna waxaan ku soo gabagabaynayaa masjidkan marwaasa anigu mukhtaar ahaan raad gooni oo igu leeyahay isagoon la dhisin oo masjid yariis ahoo weliba lagu daadegaayo hoos loogu soo daadegaayo oo god camal ah oo geed moogi baarmi u ahaa geedaa ku yaalay maya muxuu ahaa yaa muxuu ahaa geedkaas haa geed baa ku yaalay haa marka ayaan ku soo tukaday anoo dhallinyaraa markii la dhisaayaan joogay la furaayay baan joogay raad kale waa igu leeyahay oo allah u naxariistee shariif axmedey shariif sharifow ayaa riyaadu saalixiinkii ugu horreeyay meeshaan igu akhriyey riyaadu saalixiin markii ugu horreeyay oon akhristo masjidkaana laigu akhriyey
شريف هو أنت يا لوير رحمة الله عليه شريف شرفه وصف كان هركوت كان أيان جوجي جري أو أرضي كواهاي وماشان جوجي شيخ محمد هادي أو إمام ماشان كواه تجينايو أيان جوجي جري شيخ من أولي هاي مسمى يا فتان كي دقال كي كدي ملو أدي كرن مايو والله شيخ وحي يرو طب شاها جرته وحن لي إن شاء الله تعالى ما ملك مسجد كا إهل كيس الرمان هوش عصنا سي فضوت أو دو أيان وقبل قبيننا بإذن الله تعالى وزارده قال دونتا وحن لا تظلمون ولا تظلمون وجزاكم الله خير.